Ururka ay ku midoobeen taksiilayaasha Mandera oo lagu magacaabo Gargaar Taxi Association ayaa maanta sameystay guddi cusub oo maareyn doona dadka ku shaqeysta taksiga iyo milkiilayaashaba. Waxayna hagaajisteen hal meel oo ay wax ku ritaan oo loo yaqaano Sacco. Waxaana la doonayaa in dhammaan dadka ku shaqeysta taksiga ay iska diiwaangeliyaan Sacco-da halkaasi oo ay maareynta shaqadooda ka heli doonaan. Waxaa halkan si faahfaahsan uga sharaxaya Cali Nuur Aadan oo ah guddoomiyaha ururkan oo aan maanta ku booqday xafiiskiisa oo ku yaala kasoo horjeedka masaajidka weyn ee jaamia ee magaalada Mandera. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: dadka baabuurt iskale waxaan ogeysinayaa, ogeysiis yaraan bixinaya, waxaan ogeysinayaa inaan xafiis gaadiid oo Sacco aan ka furnay obosit jaamia moos aan ka furnay, oon u furnay gaadiidka aan u furnay geel ordayna geel diday waxaa layidhi waxaarar lagama qabto. Haddaan dadka ay isla wala jirin oo gacmaha isqabsanin wax hagaagay ma laha. Magaalada markaas dhibaa ka dhaca baabuurtu waa un markii wax dhacama baabuurtu waa la iska haraysaa. Arrintaas darteed ayaa waxaan u qabsanayaan u garanay inaan ka furno meeshan xasiga ku furno baabuurta kulli aan diwaangelino Sacco aan furno ayaan istuusanay. Marka istuusanay kadib lillahi alxamdu arrintii waa qabanay, marti waa qabanay, xafiiskiina waa furnay. Sacco-da la bilaabay in ay baabuurta all baabuur taxi Mandera joogta inay diwaangeliyaan. Diwaangelintu waa 700 Sacco hal sano waa diwaangelintu waa 700. Bishiina January laga bilaabo waa 300. 100 waa dhadhaa xafiiska, 200 ninkii lahaa ayaa account u galeysaa. Marka arrintaas ayaan soo jeedinay. Arrintaasna wax badan ayay tari doontaa, isku xirnaan badan ayaa imaan doono. Walaalaha muslimiinta inta baabuurta leh oo magaalada joogta waxaan ka codsanaynaa, xafiiska waa furan yahay, idinkaan idan furnay, wuxuuna kasoo jeedaa obosit jaamica moos Nuur Islaam horteeda ayuu kasoo horjeedaa. Falilahi alxamdu hadda baan bilaabnay dhowr inta hadda ilaa 5-6 bir 7 bir ayaa hadda xafiiska joogaa. Baabuurta qaar waa qaatay rajistar hadda ilaa rajistar waa qaatay ilaa 6 gaari ayaa hadda rajistar ah. Marka inta kale insha Allah waa iimaanaan. Dadka waxaan ku codsanaynaa inay imaadaan oo ay Sacco-da ay qaataan, Sacco-da inay qaataan. Marka si oo arrimaha baabuurta kulli loo ogaado waxay yihiin iyo wax kale inaan u ogaano darteed ayaan xafiiska u furnay. Wax kale goona aan uma furin. Marka wax ku soo dhawaadaano welcome aan leenahay dadka baabuurta iskale iyo darawaliinta kulligood ha ku soo dhawaado. Ugu dambeyntii waxaa halkan laga soo jeedinayaa qaanuunka u degsan ururkan oo ay taksiilayda Mandera ku midoobeen. Taksi Allaahi taksiga calaamada Sacco-da oo Mandera taksi gargaar Sacco aan fuulina taksi ahaan looma aqoonsana. Taksi ahaan looma aqoonsana. Gaari Allaahi gaariga cusub oo Nairobi nooga soo gala with effect from maalinta xafiiska aan furnay oo ku soo biiraya Sacco-da waa inaa isagana laga warhaayo. Dadka Sacco-dana waxaan diyaar u nahay inaan national government iyo county government taba labadoodaba aan la shaqeyna in term of security. Waxaan diyaar u nahay taksiilaha daanahne taksi Allaahi taksigii calaamada Sacco-ga aan fuulin oo magaaladaas lagu dhaxarka inuu annagana masalaynin oo meel kale uu ka socdo hadduu taksi yahay waaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay sharci ahaan maadaama oo jacayl ayda jacaysha daraaddeed waxaanaan u suubinahay in si loo kala saaro amniga xaggiisa gaari Allaahi gaariga calaamadaas aan lahaynna in amar lagu siiyo ama muddo la siiyo ayaan horta ka codsanaynaa. Inkastooba dhalinyarta inay diyaar u yihiin inay membership regulation ay adkeeyaan. Nin Allaahi ninkii annaga intaan fadhida jeeman ka soo bilaabo guddida oo lacagta Sacco-ga ama aan aruurina mismanagement ku suubiyana sharci baa noo yaala, isagana sharci la tegsana mismanagement of financial control. Secretary-ga haddii jeer waxaan ka codsanaynaa inuu meeting Allaahi meetingka ama chairmanka vice chairmanka uu joogina uu asaga nooga qayb gala idaarad kasta oo dowladda ama national government ha noqoto ama county ha noqoto sida minutka shirkaas ka dhacaya aan u helna. 3 bilood ama 4 bilood ka bacdina waxaan iskugu yeeli doonaa annual general meeting oon ka hadli doono war meesha aan gaarnay
ما واحد نقدر سبب واحد نقدر نقص مثل صعنا واحد نعاسة صدق ميتين وحفيز كذا عاية أما ممبرس كذا عاية نك الله نك إمادي وعاية منج ممبرشيب كده كجورينين واسكعدة بهذا قالوا هو ماشان صوغ قالوا أكاونتي هالك اللي جلينا سعادة وعاية الله صعدة accountability in terms of lala socod qaabkan cusub oo ay taxiileyda isku maareen doonaan ayaa waxa la aaminsan yahay in wax badan ay ka bedeli doonto dhibaatooyinka baahsan oo ay darewelinta ka wajahaan laamaha amaanka iyo qaybaha kale ee dawladda haatan waxa durbadiiba iska diiwaan geliyay 60 qof oo ka tirsan dadka ku shaqeysta gaadiidkan loo yaqaan taxiga ibraahim happy radio midnimo mandera